هيئة مارينتا موسيبوينكا قرنكا الصوماليات صدمة هيا مانتا ديگمدا أفغوية غوبالكا شبالا هوسي لوانا وفتحاتكا جيسي وبيغا شبالة وحاي غرغار وغو قيب سي لحكون او قويس كواسي او اسغا كليمد حافظها ديگمدا أفغوية ايو تولوينكا كوحيران قويسسكن غرغار كاكفا يديستي ايا هوري وحا سامين وغو ياشي فتحادا ودوان وبيغا شبالة كسمي يه ديگمدان ايو ديگاندا كوحيران تاس او ولي سامنتي ده مقالة ده لغا دريميو برتماها مقالة ده ايو حافظها قار اي ديگمده وحاولي لغوار كيا بيحو غان او قار كمي ده غوبا غان عسي حافظو ديگان اها حري قار كمي ده داد كي غرقا كان كفا يدي استيه ايا امهد عليه حياة ده مارينتا موسيبوين كقارن كصوماليه ده صدما ايا دو امهد عليه اينا سيدو شرف لا اي نو سيسي غمده غان وانا امهد عليه اينا انا غير افقو يانهي داد قدقا سانا و بيها سامين مفهمت انت كيف هذا نوعك رجعين سيدودي او وجرا حتى و سيدودي او وجرا فيها وهاك قحنا حتى ساسوا انت مارين انت غرغارك وحي نوك انت واهلنا الى خير اسيو انت انك بدنا رجعين ان شاء الله حافظ اي ترى الله بيها وين لما بينا سو غلن غوري دد عبد سار ان كنهي بدا مارجلينك غرغارك لو سو ديت وحل حدنا وما حسنتهي هيد مارينت غرغار كانو كانتي واهلني وانا وما حد عليهنا هيد غرغار كانو كانتي وما حسنتهي اد بقولكي وبقولي ما حسنتهي واخ كلنا وا كسوغينا دول الله يدمو ودوميها دغمدا افغوي غوبلكا شبيلا هوسي عبد الله عثمان هرابي ودوميها غوبلكا شبيلا هوسي محمد ابراهيم بري ايا كما حد عليه غرغار كان waxaa degmada afgooye ku qaybinay raashin gaaraya 6000 qoys 6000 waxa ka faa'iideystay dadkii ku dhaqnaa degmada afgooye iyo nawaaxigeeda waxa maad gaar ah ugu maad celinaya hay'adda qaranka ee sodmo iyo wasaarad gargaarka koonfur galbeed waxa kale oo maad celinaya gudoomiyaha gobolka iyo tiimkii kasoo shaqeeyay arintan in la soo gaarsiiyo xaaladda ka taagan degmada Afgooye oo maamul ugu dambeysay ka taagnayd xaalad fudaad ah waxaan rajaynayaa nambarkan inuu aad u yar yahay waxaan rajaynayaa insha Allah nambarkan number ka badan in dadkii la soo gaarsiin doono maalmaha dhow cid alaal cidii ka shaqeysan waa ugu maad celinaya dadka qaatayna waxaan leeyahay nambarkan igu ma filna waan garan karnaa baahida iyo xaaladaha taagan إن شاء الله نحن ودلالنا في إله إرادو سلام بعد تاريخ دو إتا أفرتا بشة تبناد لو كن لاتنا أفر وحا نلسو غارسيي إن دقمد أفقوي إلا لحكون وقويس إن نراشين لوغو تلقلي كاسي أو أي نسو غارسيين إي أدى الصدمة إيو وزارة دا غرغاركا إمارين تفسيبوين كدولة دي كونفر قلبي إن مركا كواد إن شاء الله أرتدك لسو غارسيي وحا وادد إي أباريهي إيو markii horena ee semarkii dambana fataadii wabigi uu ku fataahay beeri dalagii ay tacab lahayeen ee dhibaato ay gaarsiyeen ee daadadkii biyaha ku soo fataahay ee wabiga sidoo kale guryahoodii iyo deegaanada ay deganaayeen fataada ay saameyn ku yeelatay in yar ayaa soo gaartay 6000 qoys ayaa loogu talagalay si nabad ah ay noogu dhamaatay jawi degan ayuu noogu dhamaaday waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badan inay soo gaari doonto waxaan u mahad celinaynaa in dawladda koonfur galbeed madaxweynaha ugu horeeyay madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo dadaal dheer ku sameeyay una galay dadaal dheer sidii u soo gaari lahayd sida nabadan lagu qayb lahaa dadkan anagana soo faray inaan hawshan aan gudano waajibaadkan masaaran agaasimaha gargaarka sodma ayaa ka warbixiyay mucaawinadan iyo dadka ka faa'iideystay waxaan joognaa degmada Afgooye oo aan maanta ku qaybinayna 6000 oo qoys oo ay ka soo qaxay degmada Afgooye iyo hareeraheeda oo u badan meelaha ay fatahaadu ay aad u saameysay oo aan indhaheena aan hadda ku soo aragnay ayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka iyada oo ka duuleysa baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada maamulka koonfur galbeed madaxweynaha lafta gareen iyo gudoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba iyadoo ka jawaabaysa waxa ay gurmad ugu soo dirtay 6000 oo qoys raashinkood oo aad u jeedaan inay dadkii wada qaadanayaan raashinkaas waxa ugu talagalnay dadka deegaanka ay fatahaadu saameysay oo aad ay u saameysay in looga faa'iideeyo iyadoo ay fatahaadu wali ay sii socoto markaan kaliyaataa ma ahan
waxaan sidaan oo kale uga soo qaybinay degmada Balcad oo ayaduna wabiga Shabeelle uu ku fatahay saameyn ballaaranna uu gaarsiiyay dalagyadii ay dadku ay maaragtay ku manaaficsanaayeen oo beerihii iyo xoolihii intaba uu ka qaaday daadad. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.